أبارهن تهان فافي أبارهن تهان فافي أبارهن تهان تهان فافي إيجاب تريحول هنا انتي تابتن دكينا وكيتي حيلواي تاتودونا سيراتي بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أدبان السلام يا دمان بلشدن قيمها يقايها له سوح القانتي سيدي ولاله هذا مسلمين تا إباهن أباروها إسامية نجعنو وقاقيسن لهاين قد دان يقو إلهي وجهك رادين يا oo ilaahay farxadiisa raadinaya baa waxay suuxil qaameen sidii dadka abaareysan alaqal booyad biyaar ah noqotee ay walaalahooda kale muslimiinta ay uga raadin lahaayeen qaadaan waxaanu saddexda bisha maalinta jimcaha 2-7 fiidnimo lagu kulmay magaalada Marburg kulankaas waxa ka soo qayb galaya cid kasto oo muslimina iyo cid aan muslim ahayn ba si boorarkan magaalada Maabu ku dhijinay ay uga turjumayaan sidii loogu gargaari lahaa ama wax loo tari lahaa bulshada abaaruhu ay saameeyeen. Waxaanu jecel lahay bulshada muslimiinta ee ku nool dalka Jarmalka, gaar ahaan gobolka Hessen, in maalintaasi 4-3 bisha Jimcaha ay nagala soo qayb galaan si walaalaha baahan aan wax u tarno. Waad mahadsantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad buu mahadsanyahay xildhibaan Mustafa. ilaahay baa mahadle. waxaanu shaacinaynaanu dadka doonanaa yadii ilaahay idmoon maalinta jimcaha 3 bisha magaalada Marburg sida Mustafa sheegay isugu nimaadno sababta la isugu imanayana waxa weeye ummada Soomaaliyeed waxay muslimnaba sidii aynu caawin lahayn dadkeena abaaruhu ku habsadeen ee Soomaaliland labada galabnimo ilaa iyo 7 habeenimo muhiimadu waxa weeye inaan soo caawin leenu dadkeena u caawin lahayn marka dhamaan gobolka Hessen dadkana dhageysanaya ama daawan doono bi idillaahi alkariim maalinta waqtiga aynu soo jarno dadkeena caawin hadii ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام وحن هذا علينا يا قد ذن الله درتي اسكو صوح القانتي أنا قوكو سوغن مغالة كاسل كان صوك عنا يساك الليل كي مغالة فرانكفورت رقا قاركود نابكي مادين مغالوين كلاو آدو دادير لكن كوبان كان كميدا وچو دادا سفر كان دير أنو صوغن لنا وحويا سيدي تدكي نادي باتيسان اي افدا عبارتو اي ساميسي اي نوحو تري لهين سيكستبها هاتو waxaan jecelnahay hadii la haydo in arintan laga wada qayb qaato dadka tirada badan ee reer Soomaaliland khaasatan waxaan doonaynaa in arintan si gaar ah maadaama iyaga ay hawsha ku socoto ay dadkoodi ku dhacday inaanu ma taqaan arintan iyaga toos ay wixii qaraana ay arintan u soo xil saaraan oo iska ma taqaan ka hawl galaan ummada Soomaaliyeed ee Jarmalka deganna oo ku mahadsan yihiin garab istaagayna soo garab istaagayaan imaatinka ay noo imanayaan ummada kale ee islaamka ah iyo ummada kale ee aan islaamka ahayn ee aanu la dhaqanahay deegaankan ama dhulkan ku noolna waanu mahadcelinaynaa annagoo ku qori doona boorarka afkooda ama afkan Jarmalka ku qori doona annagoo inta meesha isugu timid ay tahay miidi ama mas-uuliyiintii ama aqoonyahankii ku sugnaa gobolkani iyo jaaliyadda guud ee Jarmalkaba aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa khayr baan idin rajaynayaa insha Allah ta'ala waa dhalinyarta dambe iga dambeysan u gudbin doonaa waxaan ku soo dhaweynayaa Khalid. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan dhammaan bulshooyinka Soomaaliland ee ku dhaqan dalweynaha Germany gaar ahaan gobolka Hessen aan ugu bashaareynaynaa arrinka khayriga ee guddidaasi isku xilqaantay sidii loogu qayb qaadan lahaa. Wax kale ma aha siyaasad isku imaan iman ururo isku imaan iman keliya ta sidii dadweynaha tabaalaysan ee oonkii gaajada ugu dhimanay dalkeena Soomaaliland aynu ka nimid inuu caawin ayaa halkan isugu kaaya keentay intii aqal iyo garaad leh ee jiir damqada lana waxaan ku codsanaynaa inay naga qayb qaataan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaah Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ii mahad u sugnatay waxaan maanta halkan isugu nimid inaan u gurmano dhammaan ummada muslimiinta ee abaarta ku hubsatay ilaahayna waxaan uga baraynaa inaan nagu garab istaago dhammaan inta soo qaban qaabisay
sida sharafta leh ee u damqaday walaalahood ee maanta kulankan ku qabsaday magaalada Kaasal aad ayaan u mahadsantihiin waa mid aan u garab taaganahay dhammaan muslimiinta jalmaka degan dhammaan waxaan leenahay inaga soo qayb gashaan kulanka ka dhacaya Maalburug hadii Ilaahay dhahdo qof kasta oo muslimaana uu ka geysto wixii hor Ilaahay ugu darsan karayo ay aakharna biritoole uu Ilaahay mid meel u dhigay ee uu noqon doonto waxaan halkan ku soo koobayaa yaan la habran loo kaco dadka baahan ee maanta abaartu hayso waxaan halkan ku soo koobayaa assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillaahi rrahmaani rrahiim assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh halkan waxaan ugu horeyn aan ugu mahadnaqayaa gudida abaaraha dalka Jarmalka gaar ahaan gobolka Haysan ee isu xilqaamay inay u soo safraan oo danahoodii iyo shaqooyinkoodii ay uga yimaadaan sidii ay u caawin lahaayeen dadkooda tabaaleysan ee abaartu saameysay ee biyo la'aanta iyo baad la'aantuba ay maanta arigii iyo xoolihiina uga baxeen iyagiina maanta naftoodii halis ugu jirto waxaan markaa koowaad idin leeyahay nimankiina odayaasha jazaakallahu khayran waxaan marka labaad aan u soo noqday aan maxay toolay ugu baaqaya dadka afka Soomaaliga ku hadla ee ku nool dalka Jarmalka gaar ahaan gobolka Haysan inay nagala soo qayb galaan xaflada loogu maxay toolay qaadan ururinaya dadka abaaruhu saameeyeen ee maanta xaaladooda cid kasta oo maanta dunida daafaheeda ku nool ay xogagaal u tahay kana warhayso waxaan rajaynaynaa inaad maxay toolay xasanaadka iyo khayrka aad ka qayb qaadan doontaan Ilaahayna inta ka abaal marin doono ifiya aakhiraba wa salaamu calaykum wa rahmatullah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وحن مانتا ان جانس كان او فايديسانيا ان ان برتن كو تاغيرو ان ما خان كره داي غوديس خلقانتي اي ربتا اما مبدؤد يحي ان اني عاويان ددك تباليسن اي ابارو سميين او ان رنتي اورن كرو waxa weeyaan waajib saaran sida dastuurka Soomaaliland uu dhigayay in qof waliba helo wuxuu xaq u leeyahay ayuu kana faraya marka dhibaato dhacday in qof kasto oo waxa weeye dadkiisi ay ka damqado wax la taro waxa kale oo aan halkan iyadana ka cadeynaya inaannu taageersanahay gudidaas xilqaantay lana shaqeynayno wixii waajibaadkayga ah aanu degudina runtii waanu maqayaa assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh